wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale hay-adda waddaniga ee asal ayaa si wada jira tababar ugu furay ardayda wax ka barata xarunta barashada dastuurka iyo waddaniyadda ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo ka kala socday 8 degmo ee ay ka kooban tahay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay horkacaso agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliland marwo deeqa cabdi yuusuf agaasimaha waaxda dastuurka mudane cabdirasaaq yuusuf jaamac madaxa mashaariicda ee hay-adda asal yaxye maxamuud axmed qaar ka mid a la taliyayaasha wasaaradda macalimiinta tababarka bixinaysa iyo sidoo kale ardayda tababarka loo furay ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dastuurka cabdirasaaq yuusuf jaamac danaakili iyo sidoo kale la taliyaha wasaaradda hana darwiish oo faahfaahiyey ujeedka tababarka ay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo sidoo kale hay-adda waddaniga ee asal ay u fureen ardayda wax ka barata xarunta barashada dastuurka iyo waddaniyadda. Waxaan halkan ku furan doonaa insha allahu tacaala tababar muddo 2 casho qaadan doona halkan oo ah xaruntii barashada dastuurka iyo waddaniyadda ee wasaaradda. Tababarkaasoo ay qayb weyn ka yihiin aan wada qabanayno ururka maxalliga ah ee asal oo runtii aan wada shaqayn dhow leenahay horan aan wada qabanay. Halkan maanta waxaan ku joognaa waa waxa weeyaan ardaydii wax ka baranaysay xarunta barashada dastuurka iyo waddaniyadda qaybtii weliba gudbiyayaasha ee ahaa ee degmooyinka ka socda 8 degmo ee caasimadda oo runtii ay dhammaantood yihiin arday ku jirta xarunta. Waxaa lagu bari doonaa halkan xuquuqda dastuurka iyo waajibaadka dastuurku siiyey iyo waddaniyadda. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa ururka maxalliga ah ee asal oo barnaamijkan qaybta weyn ka qaadatay runtii soo qabanqaabisay iyo anaga wasaaradda wada shaqaynta leh. Waxa weeyaan farxad bay noo tahay inaanu mar labaad iyo mar saddexaadba isku nimaadno asal oo aanu runtii ka wada shaqayno arrimaha danta guud iyo xuquuqul insaanka iyo waddaniyadda iyo arrimaha dastuuriga ah ee u baahan in muwaadiniintu ay gaadhaan ay ogaadaan xaqooda dastuuriga. Si aan la soconno waxa weeyaan in muwaadinku ogaado xaqa dastuuriga waa waajib dastuuriga oo dastuurkuna ina faray. Asal markaa runtii waxay iyadoo ka duulisay qodobadaas aan wada shaqaynta ku leenahay inaanu ka wada shaqayno. Waxaa maanta farxad labaadno ah inaanu mar labaad halkan hoolkan xarunta barashada waddaniyadda aan ku furano tababarka muddada 2 casho qaadan doona. Xaruntan hirgelinteedu waxay ka mid ahayd siyaasadda guud ee wasaaradda u taallay muddo iminka laga joogo 2 ilaa 3 sano ee ku hogaaminayay wasiirka wasaaradda Maxamed Xaashi Aadan iyo agaasimaha guud ee Cabdi Yuusuf. Xaruntana waxaa loogu talagalay inay ka duusho in kor loo qaado waaqaca iyo garashada dhalinyarada mustaqbalka dalkan usoo koreysa. Taa waxaa yeelay bulshadu markay og tahay wax xaq loogu leeyahay iyo waxay iyadu xaq u leedahay labadaba ayay horta horumar gaadhaa oo ay garan karaysaa meesha ay horumarka qaranka kaga qayb qaadan karayso. Dhalinyarada badanaa in la taarget gareeyaana waxa weeyaan horumarka koob ay ka tahay siiba dhalinyarada ugu firfircoon dalka Soomaaliland, kuwa jaamacadaha ku jira, kuwa iskuullada ku jira. Haddii ay noqoto dastuurka marka loo yimaadana dastuurku wuxuu soo koobayaa dhammaan xuquuqaha asaasiga muwaadinku leeyahay iyo dhammaan sida dalkan lagu hagayo guud ahaanba. Madaxa mashaariicda ee hay-adda waddaniga ee asal mudane yaxye maxamuud axmed ayaa isaguna halkaasi ka hadlay isagoona xusay in tababarkani aanu noqon doonin kii ugu horreeyey balse la qaban doono tababaro kale oo ka baxsan magaalooyinka waaweyn si bulshada loo wada gaadhsiiyo dastuurka dalka. Runtii maantana waxaa noo farxada inaan hoolkii ay wasaaraddu lahayd aan ku qabanayno tababar ama xoojin aanu kala qayb qaadan doono traineriskii dadkii wax sii tababarayay. Asal waxaan doonaynaa inaynu waxbarashadu inaanay ku koobnaan uun sharci baridu inaanay noqon caasimada qurata. Waxay noo tahlaa inaynu ku soo tababarno dad badan oo meelo badan oo miyiga jooga dhirta hoosteeda ku soo tababarna. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad jaanis u heshaan ama waqti badan gelisaan su-aalaha badan ee idinkaga hor iman kara ama quseeyo reer miyigu haday yidhaahdaan annaga maxaa naga quseeyo constitution-ka ama maxaa noogu jira dawayna jawaabahooda sii hayno. Runtii waa ku mahadsantahay deeqa waxay noo ballan qaaday inay tababarayaashan iyo qof looyaraba ayna sii doonto inaynu bilaha dambe ku gaarno meelaha miyiga.
ugu dambeyntiina waxaa tababarka si rasmi ah u furtay agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf oo si ballaadhan ugu mahadcelisay madaxda hay'adda wadaniga ee asal iyadoona agaasimo Deeqa hadallo dardaaran iyo waanooyin ah u jeedisay ardaydani tababarka qaadanaysay inta markaan ka tagno waan ku faraxsanahay in maanta tababarkan aad jaanis u heshaan idinkoo markii horeba ka mid ahaa milihii xarunta barashada ee dastuurka cid kasta oo wasaaradda u imanaysa oo aqoon u kordhinaysa ama aynu ka helayno gacan qabasho xarun ahaan diyaar baynu nahay mandate-ka wasaaradduna markii horeba waxa weeyaan in wadaniyada dastuurka la gaarsiiyo dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland xiriirada badanna xarunta loo sameeyo xiriirada badan ee xarunta loo sameeyo ayay asal ka mid tahay asal iyadoo si madax bannaan u shaqeysanayso hay'ad wadaniya haddana waxay gartay in xarunta dadka ku jira maanta ka caawiyaan inay ay muxuu ahaa tababarka maanta siiyaan wixii aad dhiganaysay inay hore aad u dhiganayseen bay idin kabayaan maaha wax cusub laydin sheegi maayo waxaan jeclaa intaa tababarku socdo inaad si fiican uga qayb qaadataan wixii aad fahmi weydaan weydiisaan iyagana waxaynu magan uga nahay wax weyaan inay tababaraha ina siinaya uu noqdo mid inoo hagarbaxa meel kasta oo wadaniyadii dastuurka la gaarsiinayay jamhuuriyadda Soomaaliland iyaga iyo ciddii kale ka shaqeynaysa diyaar baynu ka wasaarad ahaan iyo xarun ahaanba diyaar u nahay inaynu la gaarsiino inagoo adeegsanayna markaa farsamooyinka kale iyagu tekniikiska kale iyaguna ay gaar ka institution ahaan ay u haystaan dhammaantood waan u mahadcelinayaa hawshan oo kaliya tamay hawlo badan oo kale ayay wasaaradda iyaga laftooda aan u soo furnayoon tababaradoodii ku taageernay annagoo iyaga iyo cid kasta oo wadaniyadii dastuurka shaqeynaysaba u furi doono tababarada ay haystaan iyo shaqooyinka ay haystaan maadaama aan wasaaradda aan u xil saaranahay uu noo furayo tababarkeenu waan idin soo dhaweynay waan mahadsantahay Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxau hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub Abka Dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed